kasta oo shaqaala oo gobolkan jooga oo shaqadiisa sida maxamed ay hufnaato ma jiri doonto in qofka la caqabadeeyo qofkii hore u soconaya oo si fiican u shaqeynaya oo dadkiisa si fiican ugu adeegaya waa la dhiirigelinayaa hoona ugu shaqeyn doonaa doomi ku xeenka gobolka sanaa iyo sidowaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka ayaa xilki u kala wareejiyay gaasimi hore isbitaalka guud ee magaalada ceergaabo iyo gaasimi cusub oo dhawaan xilkaasi loo soo magacaabay waxaana sidoo kale ay soo dhaweeyeen xilka cusub ee loo magacaabay agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada kaasoo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka somaliland xasan maxamed cali gafaardi uu igmaday agaasimihii hore cisbitaalka inuu noqdo madaxa tallaalka caafimaadka ee gobolka waxaana munaasibad lagu qabtay hoteel caalami ee magaalada ceergaabo ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiintaasi iyo weliba bahda caafimaadka waxaana munaasibadaasi ugu horreyntii halkaasi sooyaalkii taariikheed ee muddadii xilka u hayay cisbitaalkaasi faahfaahin ka bixiyay agaasimihii hore cisbitaalka guud ee magaalada ceergaabo maxamed xuseen maxamed iyadoo sidoo kalena halkaasi ay ka hadashay agaasimaha cusub ee cisbitaalka guud ee magaalada ceergaabo nimco siciid shire waxaan u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka mudane xasan maxamed cali oo run ahaan maalin hore waan sidan usii fogay xilkan inaan dadka u qabto bulshada u adeego iigmaday maantana mas-uuliyad kale oo heer gobola iigmaday mas-uuliyadahaas wasiirku markii hore iyo iminkaba saaray waxay ka tarjumaysaa inay yihiin mas-uuliyado muujinaya in bulshada loo adeego loona shaqeeyo run ahaan maalintii hore ee agaasimaha cusbitaalka guud ee ceergaabo layga dhigayey kumaan faraxsanayn oo haddaa hadalkayga hore daawataan maalintaa farxadii ma oolin laakiin maanta aad baan u faraxsanahay waxaan ku faraxsanahay hadday arki jirteen qof marka xilka laga bedelo lixi jiray oo loobi samayn jiray maxaa layga bedelay iyo maxaa sidana maanta anigu anaa ku faraxsan halkan ka odhan maayo maanta sii siyaasiyiinta waxaana qabanayaa isbitaalka hawlo ayaala aada loo badan yihiin dad bukaanaa jooga aada u jilicsan ay ka mid yihiin hooyooyin caruur aada u yaryar aan hadli karin sheegi karin xanuunkooda marka waxaan isku dayayaa insha allah inaan sii dardargeliyo sida ugu fiican aan shaqo ku qaban karo ku qabto idinkana waxaan idinka codsanaya inaad ila shaqaysaan haddii aydaan idinku ila shaqayn ana waxba ma qaban karo keligii waxaan u baahanahay marwalba inaad garbahayga taagnaataan idinka baalalka aad ku duulayay inaad noqotaan inaad si fiican ila shaqaysaan insha allah ana waxaan isku dayayaa inaan sida ugu wanaagsan maamul ula shaqeeyo shaqaalihiisa aan idinla shaqayn doono insha allah waxaan kaloo codsanayaa madaxda gobolka iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan iyaguna inay aada ii garab taagnaan doonaan aada iila shaqayn doonaan waxaan kaloo idinka baahanay ducadiina inaad ii ducaysaan ilaahay hawsha ii fududeeyo iyo xilka waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyn iyo bogaadeen ku aadan mas-uuliyiintaasi halkaasi kasoo kala jeediyey maamulaha cisbitaalka guud ee magaalada ceergaabo ayaalna siciid maxamuud iyo madaxa shaqaalaha cisbitaalka faysal faarax cismaan iyo agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee magaalada ceergaabo mu'arig axmed cali iyo weliba qaar ka mid ah howlwadeennada bahda caafimaadka ee gobolka waan uga mahadcelinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka agaasimaha cusub runtii annagu waxa weeye ka cisbitaal ahaan ka maamul ahaan agaasimihii horena si fiican buu nala shaqayn jiray wuxuu ahaa nin aada u karti badan nin aanaan iloobi karayn buu ahaa agaasimaha cusubna waxa weeye daa walba uu nala shaqayn jiray haddeerna waxa weeye waxaanu filaynaa sidii iyo si ka badan bayaanana loo shaqayno isaguna inuu shaqadii halkii ka sii wado uu sii dardargeliyo ujeedku wuxuu yahay maanta waxaynu u kala wareejin doonaa agaasimihii hore maxamed xuseen oo haddana ah loo soo magacaabay maxaa dhahdaa r b o ga magaalada ceergaabo ama gobolka sanaa iyo agaasimaha cusub doctor nimco oo iyaduna maanta xilka la wareegeysa agaasimaha cusub inaynu ku soo dhaweyno shaqadii iyo cusbitaalkii iyo systemkii uu awalba hore uga shaqayn jiray doctor nimco waxay ka mid ahayd hadaalowiga dhakhaatiirta cusbitaalka ka hawlgeli jirtay sidaa darteed lagu soo dhaweyn maayo laakiin waxaan ku soo dhaweynaynaa xilka waxaanu sagooteynaa agaasime maxamed xuseen
وسيقولوا ده الله عيق قبلك وعافمات غيب تعافمات كبول هذا سجن واحد مسجوتين واحد لا إله إلا كعك واسطرو. إن رنتي إن وأكون فرحتنا إن كسر قيد قلب إن أجسمي هو رئيس بتال فعير جاب محمد حسين يا جسمع السب نمعه سعيد شرة إن وأنا هم بليين يا الله بضبع إن وأنا سولوين يا جسمع السب رنتي يعني اسم قري يوقف كترتدي سيد ذلك محمد ما أنت وقت السببتي إنه أضلع إنه نقض سركال هير قبلة إن أنت يجو مقالة ومرك يجو رئيسي أجسم إسبتال إرجعه أضلع إنه قبته حلكي وهي حلك سيسرع وسير كمان كوهم بليين يا مثل بعض وسير كمان كوهم بليين يا وأنا كفرحت جارس هاي كي السماي نسا وحويا إن أنت لاسو مقابي أجسم إسبتال كا كنت رهان ما كان كي معدو إن ومرك يجو رئيسي أجسم إسبتال لاسو مقابو إنن تاسنا وقول وصوه يتي قبلك حنباليان لأي هاي نمعيه وكسود وينيا لابو مسوريا دوت لابو حيل بايسو ييمي وحوا يمحن إساء فرشار أو حيلكي وهرو هايي حيلك سرعي الله مانت الله مقعابي إيو نمعوه نوغدوان حفلة دي هوري ميادام أي قوارت هاي ومانت أي نقطي أغاسميه إسبتالك كهوين هان أنا سيقارة أي نوخو سيسا وحانونا سيقارة نمعوه لا شقين إنا أنا أغاسمياشي هورينا لا شقين إني هادنا مانت نمعوه نوغدوان تاي رك بدن با مانت وحي لاهدين مانت وحي نغطي حرالي حرها وينو فردو مالحا أنا وكها وين هان مان هادانو نهي وان آدو نسولي مانت وحي نشوغنا مدال أي نكو سغوتي إنو أغاسمي إنو هوري اسبتالكا كون سودو وين إنو أغاسمي حسوب رونتي أغاسمي إنو هوري دكتر محمد حسين مدرا و أغاسمي حسوبتالكا ها runtii ka isbitaal ma aan horta aad baan uga mahad sheeganeynaa inuu isbitaalka iyaga oo bilow ahaa oo isbitaalada gobolka isbitaalka ugu daada yaraan ku nahay sidii noo soo dhaweeyay noola shaqeeyay waxaan ugu dambeeyay munaasabada xilwareejintaasi halkaasi ka kala hadlay ay sidwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaa Dr. Jaamac Cali Yuusuf iyo barasaab ku xigeenka gobolka Sanaa Jaamac Maxamuud Warsame ودين عوضة كمرة كعي وحقبت كأقاسمي وراء عسبيتال كقودة مقالة عرقابو ما أنت وحن تشوغنا مضاشي حلوريتين تأقاسميه إني هوري محمد حسين يأقاسميه إن عصب دكتور نمعو ورنتي محمد لوريتي قبولك ريجنال بولي أوفيسر أما مضاح حكمية الدبايشة يو دكتور نمعو مركب ورمى كمي دهايد شغاله عسبيتالك يو دخاتيرتا muddada ugu badan ka shaqeynaysey waxaan u leenahay labadaba oo baarikayna waa soo dhaweeyayna waa u duceynayna waa hal abuur ka yimi wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali in la xoojiyo hanashada habluhu xaran karaan maamulka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee qaranka iyo gobolada waxaan maanta horeeyna labadaba hal loo duceeyo duun baa ka furan نمعنا وحنا ولينا كسر دوا جسنا هوسبيتال كا محمد وحنا كسر دوا لنا قبل هي وشغالي مركوه وسارد شغالة عصب معها وحقوان كشيريا قف كسر أو شغالة أو قبل كان شوقة وشغالي استدا محمد أي وفناته مشري دولته إن قف كا لعقب ضيعه قف كي هرو الصعونية وصف عنو شغالية ودت كيس صف عن واديجية ولا دي تجلنية هون أو شغالين دورا هون أو صعون دورا إن شاء الله waxaan maanta u joognaa inaan goobjo ka ahaano oo makhraanti ka ahaano agaasimaha cusub ee isbitaalka loo soo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka soo magacaabay soo dhaweyntiisa iyo sii sagootinta agaasimihii hore ee isbitaalka Maxamed Xuseen waxaa guud ahaan reer Ciragaaba isla qireen ka gobol ahaan aan makhraanti ka nahay muddadii gaabnayd uu joogay agaasimihii hore wax qabadkii muujiyay waana takeentay in lagu dalacsiiyo waa magacaabis ugu mudnay in madaxa xakamaynta dabaysha loo soo magacaabo Maxamed Xuseen aad loogu soo dhaweeyay agaasimaha cusub waa ina dhakhtarada oo aan lagu cusbayn oo xogogaala oo cusbitaalka war haysa oo maamulka war haysa oo siday wax u soconayaan war haysa waxaan rajaynayaa in ay hore uga sii socoto halkii hore ee isbitaalku taagnaa
gudaha waxaan u baahanahay inaan tahay la shaqeeyo oo sidii maxamed si ka sii xoogan loo shaqeeyo oo si kan uga maadnaa magacaabisteeda aad bay u fiican tahay hablaha maamulka loo dhiibo Ali Aadan Daahir wararka telefishinka caalamiga Hong Cable TV magaalada Ceyrgabo